أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولاليال هلكن وحان كسي ودينا ان تفسير كي قرآنك وان كسي قدجرني سورة الفاتحة بلوغ آه فريتانك قرآنك آه وحان مريني وعشر كيسة حادة إسلا سورة دان وان كو معنين حرف كيسة حاد سورة دان وحان مركي عركة سهدي. بسم الله الرحمن الرحيم هل فديها يا الحمد لله فديك لها إن حتى نوحان كذا كليا إن شاء الله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين إن رب العالمين يا مركة أو تفسير كأنه جهي إن ماركتي مدشن كلمة ربي وحاويان وعد قرانيسان ومقعية فربضن أيو الله سبحانه وتعالى ليهي كأن مقعية ذا اسمك كميدا يا لورن يا ربي ربي ومعنيه يدو يهي كان أبورة تربية ربية كورية تحدر كحنانية إلالية نظامية جوكتية حالكيسة إسر المركزنا هرمر يواناك أسي وضع كاس أيال يرهدا ربي انت أصدام وحاو أسمين يا والله وحاو أسمين يا قفكستا أو أبوري إيو حيوان كستا أو أبوري iyo wax kasta oo abuuray taasi oo markaas ka qayb ah alxamdu midii mutaysanaysay ah in lagu mahadceliyo isaga looga mahadceliyo isla markaasna si waafaqaysa rabbil caalamiin hadaas aan sidaas u sii waafaqaysa oo haddana markaas tusinaysa inuu yahay midka kuwa waxaasoo dhan كمسؤولك آه أو إسكاله أو إن إذا وجدت بحد كرينين مركا أن نحن مركا رب العالمين ربي أيان أنت أصلحني أو آه إن أبو راس ربي يهاس كوري يهاس إن حناني يهاس إلالي يهاس إن وانا كوها يهاس كل قطعة العالمين وربك أو كويان مع أن ربك dad gooni ah qolo gooni ah qabiil gooni ah qaarad gooni ah mana ahan rabbiga markaas oo mu'miniinta muslimiinta oo kaliya mana ahan midka dadka oo kaliya ee waa midka ka koreeya mana ahan xataa waxa in adduunyadan inta aan aragna oo kaliya kalimada rabbi marka waxa weeye macnaha waxay tusinaysaa horta waxa soo dhan laakiin alcaalamiin aan u gudubno العالمين وحوية كان عالمين العالمين وحان كرانيا إن بدن تفاسيرتي كهوري وحا لغو شغي الدونك العالمين إن أيتهاي الدونك لكن كلمة انتا ويكقر وينتهاي أدونكنا سيدا آن النقان نبا ما عرقتي ما آن أمان مركو روا أقوان جرني أن حتى أقوان تينو أي كردي أيا إنت آن كنقان نبا با وحي تحي إن آن حتى كفلنين العالمين عالمين هرت ما آن العالم كلية ما آن وأدونك عالم بالدها أفعر بيهان لكن عالمين وحويان عالم يلا marka adduunyooyinka weeye ee aan adduunka kaliya ma ahan markaas waxa weeye adduunka sida aan anagu naqaanay
waxay ahayd hortideedaba inaan naqaanay adduunka u naqaanay dhul oo ah wax saa u fidsan oo yaalla iyo cerkii oo ku daboolan laba saxan oo isku daboolan sidaasaan u fahmayna waayo caqligeenna intaas dhammaa markii hore tabarteenna karashada intaa dhammayd waayo waxaa jirtay waxaa qofku uu ku dhalanayay tuulo ama baadiyo ama hadduu ugu bato magaalo markaa caasimad loo arkay laakiin hadda loo arko tuulo ka yar marka uu halkaas joogo qofkaasi waxa uu garan karaa oo keliya agaarkiisa yar jifada yar ee uu ka dhashay intaas yar oo uu yahay keliya uu garan karaa haddana sabanka intuu noolaanayaba waa iska yar tahay ilaa intii intaa unbuu garan karaa waxaa dhici karta qof weyn inuu adduunkaba u arko marka uu meel ban ah istaago cidlo barxad cidlaa ee uu meesha ugu dambeysa uu arkara cirka uu ka arki karo uu eego afarta beyni jaaba uu eego inuu u maleeyo cirka saa ugu daboolan iyo dhulkana saa u fidsan sidaa u arko marka dadka garaadkoodu intaas buu markii hore ahaa waxaa loo kacayaa jiil ba jiil baa macnaha kasii caqli badanaya waxay taas ka soo horjeedaa markaa sida aan badanka soomaalideenna aaminsannahay oo ah rag waa raggii hore hadalna waa kii yiraaheen caqli waa kii hore wax walba waa kii hore arrintuna taa ma ahan oo indhaheennaan ku arkaynaa inuu qof walbaba uu qofkii dhalay iyo kii kasii horreeyey wax uusan garan karinin uu garanayo maanta marka annagiiba micnaha waxaan u dhiibanaynaa caqligeennii kuwii naga horreeyey haddii aan sidii hore ku dhaqanno laakiin waa inaan garanaa jiilba jiilka ka dambeeya ayaa kasii caqli badanaya oo kasii cilmi badanaya oo kasii awood badanaya oo kasii qiimo badan sidaasaa xaqiiqada aan u jeedna ah haddaanan isindatiraynin markaas waagii hore marka uu qof sheekha doonaya inuu fasiro alcaalamiina wuxuu iska dhahayay adduunka adduunkana marka waxa ku nool waxa uu dhahayay waa jinni iyo insi bas waxataa jamaadaad waxaa iyo maarata masoo hadal qaadayin badanaa markaa tafaasiirta ku noqoto aragto jinniga iyo insiga intaas ay ku dhan tahay marka taas intaanan usii gudagelin jinniga iyo insiga iyo waxa ku nool adduunka intaananba ka hadlayn adduunkii aan isla garanno adduunka markaa waxaan hadda ka hadlaynaa waa adduunyeyaalo ee hal adduun ma ahan waxyaalaha ku dhex noolna ma ahan dad iyo duunyo keliya ama dad iyo jin iyo dad keliya ma ahan intaan aragno waxa weeyaan waa billions and billions waxaa dhinka malaayiin iyo malaayiin oo noolayaal oo kala duwan iyo manoolayaal kala duwan oonan garan karin waayaan oo ilaa hadda wax yar oo nooga bidhaamayaa marka oo ilaahay waa ka qur-aankiisa ku leh walillaahi junuudu samaawaati waalardi allah waxa uu iska leeyahay ciidamada samooyinka iyo dhulka marka ciidamada allah waa ciidaasi ka badan yihiin marka aanu soo noqono marka alcaalamiina adduunyooyinka adduunyaalaha adduunyooyinkan waxa weeye markii aan hadda macnihii af soomaaliga kuma samayno weliba adduun keliya aan hadda anagu ku joognaa laakiin markii aan looqada ingiriiska oo kaleta oo xoogaa balbalaarisay aan u noqono waxa weeyaan the world adduunka marka caalamiina ma aha world keliya ma aha worlds weeye waa macnaha jamac weeye marka haddana waxay sii dhahaan markaas waa dhulka iyo cirka intaasay ka xisaabinayaan laakiin markii kaleeto haddana waxa markii lasii fogayo waxyaalaha ku kala hareersan oo kale lagu sii daraya waxaa la dhahaa planet planetkaas marka planets weeye iyaguna way sii kala badan yihiin kabacdi waxaa la galaa waxa la dhaho universe universe oo ah micnaha adduunyo kale oo naga sii weyn weeye micnaha adduunka aan ka hadlay inay kasii fog weeye universes baa lasii galaa adduunyooyin baa haddana lasii galaa waa mida hadda inta la ogaaday ilaa hadda
biyooyin baa la sii ogaanayaa la sii tegay haddana waa laga sii tegay waxaa la tegayaa waxa la dhaho marka solar system solar systemkaas oo ah qoraxda inta ku wareegata qoraxda sidaa ugu wareegata oo dhulkeenu kuwa ugu yaryaru ka mid yahay marka dhulkeenu marka ma ahan sidii markii dee hore loo fasiranayo ahayd in ay laba baaquli oo iskor saaran ay yihiin saxan iyo baaquli iskor saaran camal inay yihiin dhulka iyo cirka tii hadda arrinkaasi waxa weeyaan waxaa soo baxday dhabtiiba hadda soo baxday indhahanaan ku aragnay oo waxa weeye in ay tahay dhulkan aan ku noolnahay uu yahay mid yar oo ka mid ah waxyaalaha solar system la isku dhaho waxa weeyaan waxaa la noqon kartaa nidaamka qoraxda ku wareega nidaam waxyaalaha qoraxda ku wareega qoraxda oo meel sa u taagan baa waxaa ku wareegaya sa ugu dulmeeraysanaya waxyaalo fara badan oo planets ah oo sa u wareegaya kuwaas baa kuwooda qaybaha ugu yar buu dhulku ka mid yahay sa ugu wareegaya marka dhulkan aan ku jirnaa haddeer waa sida kubad oo kale oo sidaa u wareegaysa kubad la laaday oo hawo dhex dabaalanaysa weeye oo markaa dhexdeedana ka wareegaysa kuna wareegaysa qoraxdaas orbitka halkaa u taagan saa ugu wareegaysa markaa ilaaha subxaana watacaala waa kan rabbiga u ah taa yare wareegaysa anagu waan ku dhex noolnahay la yiraahdo dhul la yiraahdo iyo kumanaan kale oo ku dul wareegayaan oo ka waaweyn oo ka qiiman badan oo ka qiro weyn oo ka qadarsan oo wax ku jira ay kasii xoogan yihiin waxa anagu aanahay kuwaas marka universes marka la tago waa laga sii tagaa xataa waxaa la tagaa galaxies galaxies kuwaasaa laga sii fogaadaa galaxies baa la tagaa oo jamca bay sii noqonaysaa taa waxay ku tusinaysaa ilaa hadda maanu gaarin inaan xataa wax yar ka ogaano abuurista ilaahay iyo adduunyooyinka ilaahay uu rabbiga u yahay ee uu maamulo ee uu rabeeyo ee uu koriyo oo kobciyo oo xanaaneeyo weli marka wax yar baan ka garanay waayo ilaah baa mar horeba qur-aankiisoo noogu sheegay oo yiri wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan cilmiga idinkama aanan siinin wax yar mooyaane in kale marka qoraxda ilaahay waxyaalaha uu inoo sheegayo waxyaalaha uu isagu sheegayo intuu annaga noo sheegayo marka waxaan garan karnaa jinni iyo insi baan badanaa ganqanaa waa intii lagu ahaqalay la dhaho la saaray mas-uuliyadda la saaray ee loo kala xisaabinayo wanaag iyo samay intay keeneen marka loo eego diimaha annaga ah oo kitaabkan iyo loo eego laakiin waxaa jiri karaa waxyaalo kale oo dhanka si kale ilaahay ula macaamilo oo qaabab kaleoo naga weyn ay jiraan baa badan oo marka ilaahay siyaabo kale ula hadlo siyaabo kale wax ugu sheego wax kale iyaga iyo ilaahay inay way wada caabudaan kulligood laakiin waxyaalo kale oo uu haddana u dirsada waa dhici karta oo masalan hadda ilaahay waa ka qur-aankiisa ku yiri qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbii لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا وحد كتر هذا هدي أي بضوجين بض أو بضوجين بان أحان لحيد أما هل بض بأحان لحيد أو بض أسمر كلمات كإلهي لو معنيه لغبر بردوا قد بض دمان لحيد انت إن كلمة إلهي دمانين ee badda dhammaan lahayd xataa haddii bada kale lagu soo daro markii dhammaataba mid kale la keeno haddii markaas heerkaas ayay macnaha aan nahay marka wax yar oo waxaan nahay qur-aan jaka yar oo yar baan nahay markay loo eego waxyaalahaas oo idil waad garan kartaa markaa dadkiina aqoonta leh masalan meelaha markaa tagto lagu dhaho maaragtay lagu sameeyo madxafyada oo kale iyo library-yada waaweyn iyo marka global system waxaa dhex gashid oo kalead guri lagu dhex geliyo ee lagu tuso si adduunku u wareeganayo waxyaalaha isdaba ceyrsanaya iyo dhulku meesha uga jiro ilmaqabatada ka gaaraysa mararka qaarkood baad arkaysaa
yaraanteena waxaan nahay annaguna waxaan marka isku haysanaa wax weyn oo khatar ah. ma garana inaan nahay kubad yar saa u wareegaysa oo hoos maraysa kor maraysa saas dhac u dab wareegaysa. marka aanan dareemi karina meesha ku taaganahay inay socoto iyo in kale. marka ay intaas tahay waxaa jirta adduunyada saasay u badan tahay. masalan qur-aanka in badan buu ilaahay kaga hadlaa samooyinkaas iyo sida uu maamulayo iyo samada wax kasii sarreeyo carshiga iyo kulligood haddana sii kale waaweyn. marka allah subxaanahu watacaala masalan qur-aanka haddaan hal aayad soo qabano ilaah waa kan la suurat sajda allahu aladii khalaqa samaawaati waalard وَخَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ يُدَبِّرُ الْأَمْرَ مِنَ السَّمَاءِ إِلَى الْأَرْضِ ثُمَّ يَعْرُجُ إِلَيْهِ مَرْكَا إِلَى وَحْوَ الْآيَةَ سُحَوَيَّانَ اللَّهُ وَاكَنْ سَمَيْجَي سَمُوْيِنْكَ وَسَمُوْيِنْكَ كُوَبَّدَوَيَّ وَالْأَرْضِ يَنُلْكَ إِسْمَرْكَاسَنَا في ستة أيام لح شوك سمعي ثم تبدأنا استوى على العرش وهو تجي عرشها استوى مركا كلمة سحيل من نقانيسا كلمة الرحمن الرحيم مركا عن تفسير كذا قال إنه أما هري بسم الله الرحمن الرحيم مركا عن صوت عي بعد تفسير اسكوك هنا يا وحصل أنا كأرنت أنا واستوى وحاي معناها قار badan oo wadaadadeena kamid ah ay u aaminsan yihiin inay tahay istawa inuu ku dul istaagiyo ama ku fadhiistay ama saasay tahay iyo cala carshi kursiga carshiga korkiisa carshiguna inuu kursi yahay macnaha sidaas kursiguna saas meel yahay oo kaleeto ay sawiranayaan laakiin istawa macnihii sidaas inaynan ahayn baan insha allah aayado kale ka keeni karaa waxaan ka keenaynaa insha allah الله سبحانه وتعالى مركو ليهي وقال يا حالك دونتي لبي نوح حالكي اي بورتي اي جودي لنها مركا اي كتك دي واستوت على الجودي بو إلهي ليه وحا اي كتك دي جودي معنه هو وي تعبت وي قال دي وي ساسي وي قال دي استوت ومركو وي قال دي وي على الجودي جودي مركسا وي قال دي marka allah subhanahu wa ta'ala kursi ku kor fadhiya calaadaas inta lagu kor fadhiya meeshaas tafsiirkeedaasi macnaha wuxuu kaga habboon yahay in la yiraahdo ilaahay marka uu sameeyey lix casho dhulkan iyo samada iyo ku sameeyey waa fii yowmeyni ba laba maalin oo kaleeto waa aayad kale sheegaysa ayuu haddana carshiga ku sii sameeyey marka uu sii gaaray macnaha dhismihii carshiga ayuu dhammaystirmaystawad uu dhammeeyey weye uu dhameeyey oo uu gaaray uuna taabtay oo gaaray uuna dhameeyey intaas weeye marka meeshii aan marka oranaya halkii aan macniiskaga isku dhacayeen xarakat suufiya iyo xarakat salafiya ay mar walba isku dhacaan oo dhahayaan ilaah cirkuu jiraa carshigu kor fadhiyaa oo istawa calal carshi baa caddaynaysa haddana kuwanay dhahaan marka maaha meel walbu joogaa waxaa weya inay isla fahmaan tafsiirka istawa oo ah wixii waa la dhammaystiray iyo waa lagu tegay waa la gaaray aanan ahayn waa lagu fariistay horta taa inay ogaadaan kadibna markaas la isla sii karto sidii marka la sii oran lahaa laakiin insha allah taa muxaadaro gooni aan ka dhigi doonaa uma istawa cala lcarshi waxaan ku sii sharaxin insha allah markii aan aayadaas oo kaleeto oo suurat sajid oo kale iyo sii gaarna insha allah sidoo kale marka dhulka marka uu ilaahay samooyinka intaa la eg buu sameeyey waa weyn macnaha sabca samaawaatin baa marka maqaan maqnaa qur-aanku noo sheegaa laakiin sabca samaawaatinka marka ilaa hadda maanu garan cilmi kasta aan la nimid ilaa hadda maanan fahmin sabca samaawaatin dad waxay u fahmaan marka kuwa oo cilmiga sayniska tafsiirkiisa markaa raacno si dhiraandhirintiisa waxaa loo fahmayaa qaar waxay u fahmaan inay tahay dhulkeena waxaa ka koreeya todoba heer todoba xad oo kaleeto oo waxa ay afka qalaad ugu dhaho layer
layer kaas ama xuubka xuubaba ba ka koraya dhulkaana wataa tusaale ahaan waxay noqon kartaa dad dhagax yar soo qaado biyo saa ugu rido biyo markaa dhagax ku rido waxa baxaya dhowr xuub oo saana dhowr layer ama iska dheh oo saan ugu wareegsan warar baa ku baxaysa badanaa tadabeeba gaaraan ba mucjiso ahaan oo iyadoo ku xiran quwadda aad ku soo daysay dhagaxa markaa mar walba ku xiran dhulkeena markuu saa yahay marka waxaa ka sarreeya markaan dhahayo meeshaad joogto kula sarreysaa laakiin waxaa laga yaabaa dhan kale inaad ba hooseysaba marka way nagu hareereysan yihiin waxaa weyaan toddoba hawo oo toddoba heer ah oo toddoba heen markaas toddoba heen ah haddaad caano cabbayso ood aragta meel ay ku joogsadaan haddana meel kale ku joogsadaan waa heen kibaaldhaca marka heenkaas toddoba heen oo saa u wareegsan baa nagu duuban oo ah sida cunug marka uu dhasho dhalanaya caloosha uu ku jiro xuubka ku dahaaran oo kale xuubabkaas baa marka dhulkeenna ku dahaaran xuubabkaas dhulkeenna ku dahaaran marka ma samooyinkii toddobadii samaba mase waa wax kale mise waaba toddoba dhul taasoo dhan baa weli micnaha waxay usii baahan tahay baaritaan waayo waxay noqonaysaa masalan marka la yidhaahdo suurat lmulk waxa weeyaan khalaqa samaawaati walard wamin alardi mislahunna dhulkana mid toddoba kale oo lamida yaa uu ilaahay ka sameeyey marka mina oo kasoo tag ah from ka tag ah alarda dhulka ka tegisteedana mislahunna toddoba kale ayaa ah toddoba hareeraarba ah todobadaas ku hareereysan dhulka marka toddobadi samo inay yihiin iyo toddobada dhulka inay yihiin yaa markaa hadalka furmi karaa ku waa cilmi saynis baan ku jirnaa marka si aan alcaalameyn u cadayno waayo alcaalameyn ma aha hal caalam maaha waa caalamyaalo oo caalam kastaba waxyaalo kale ku nool yihiin marka ay sidaas tahay waxa weeye hadal baa ka imaanaya marka hadalkaas haddana oo cilmigiibaa sii kordhaya marka uu cilmigu sii kordhana tafsiirka qur-aanka noo sii bayaanaanaya ilaan qur-aanku mar hore noo sheegay laakiin caqligeennaan fasiri karin marar hore markii haddana xoogaabuu fasiri karaa kuwa naga dambeeyana si naga si fiican bay usii fasiri doonaan waa sii arki doonaan markaa qur-aanku mar walbaba isagu waxauu la qabsanayaa cilmi kasta oo socda iyo casir kasta oo socda alcaala markaa toddobadii heer sidaas iyadoo loo maleynayay minaal ardi mislahunna waxaa hadda dhammaadkii bishii abril haddana soo saddex afar bilood ka hor baa waxaa lasoo helay dhul cusub oo geliya la dhaho geliya afar shan boqol soddon iyo afar sidaas waxaan u malaynaya lambarkiisa la yidhaahdo baa lasoo helay dhulkaas oo hadda la helay waxa uu yahay dhulkeenaan aan ku joogno hadda ku dultaaganahay ayuu ilaa boqolkiiba sagaashan meelahaas qiyaasaya uu shabaxaa oo wax walba uu ka shabaxaa biyihii buu leeyahay oxygenka hawadii buu leeyahay wuxuu leeyahay dhir wuxuu leeyahay waa un dhulkanoo kaleeto oo markaa u baahan in la dego markaa waxa weeye waxaa la dhahaa waa meel la degi karo sida halkan aan deganahay oo kaleeto loo degi karo oo sidaas ku habboon baa lasoo helay hadeer waxaa markii lasoo helay markii waxaa laga walwalay meesha uu ku yaalaa fog baa la yiri inta loo socdo baa dhib nagu ah haddana waxaa la helay dariiq kale oo ka sahlan dariiqaasoo lagu degi karo oo arrimaan ka hadlayna waana qoraxda meel ka siishay xaggaas weeye oo kuwa qoraxda ku wareegtay ka mid yahay kaas markii taa lasoo helay dhulkaas oo dhulkan oo kaleeto ah hadda waaba anagu hadda waxaan joognaa weli inaan dhahno waa saxan oo baaquli ku daboolan yahay dhulkao dhan kasoo qaadno adduunka o dhan kasoo qaadno laakiin dad kale meeshay joogaan hadda waxa weeye dad baa alaabadii baa la xirxiranayaa boorsooyinkaa la xirxiranaya waaba la socdaaba kumanaan qof baa isqortay oo baxaysa oo halkaas tegaysa oo diyaarsatay haddii alla idmo micnihii waa la isku day wayna tegi karaan ilaan markaa ilaahay baaba noogu sheegaya qur-aankiisa
إنه نقول يحيي يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقدار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. جن إنسيو هدي آد كري كريسان إن آد كرتان لوك معناها سموينك آد ساعة لوك تكبحان سموينك سي كرتان وقارتان فانفذوا أرض وبل فولا وقتقع ما نفول كرتان إلا آد حجر الاتمادان عدين الاتمادان حجدها سي مركا وحي نقوم كرتا أود علمي وآن كوكارنا ومركز آن سلاسون سلاسون سلمانتي لو تجي مالبضن أو مرياش كمدا وحبلان كا مركا إن لو حد ذكرت مركا ومن الأرض مثلهن وحنك فسرتنا إن شاء الله مركا سورة الملك آن شو قا سورة التبارك لها وحن نقوم كرتا تضبطي أسقول أو إلهي وشاجي المد أو كان آن هاي شو قنية هاي mid kalana oo yahay kaasada la soo helay een shan ama lix kalana ay noo dhiman yihiin oo wali noo laaban jeenaan aan arag oo aruurahooda dambayl soo arki doonaan insha Allah sidaas ba mar walba quraanka xujadiisa aan u furayna markii aan muddo si joogno cilmi si korsano si dhaqaaqnaba marka wax meel ku xadidana ma aha quraanku waa wax macnaa tafsiirkiisu sidaas uu soconayaa maalin walba ilbu ku sibxinaya in uu maalin walba ilku sibxinaya marka wax ka mid ah isla aayadaas hadaan joogno rabbil caalamiina baan ka fahmayna rabbil caalamiina waa oo ah caalamiintaas dhul macnaa dunyooyinkaas rabbil caalamiina arraxmaan arraxiim aanu soo dhaadhacno arraxmaan arraxiim horeyan bismillaahir rahmaanir rahiim usaf siray marka oo tafsiir dheer aan ku dheeraaday sida dirteed arrahmaanir rahiim kuma sii dheeraan karo oo tii hore to qofku sii dabaraaci kara waxa weey markaas arrahmaanir rahiim waa allaha oo raxmad raxmaan ah sifadaat ahaantii sabab raxmaan ah oo ah macni mid ka samaysan raxmad الرحيم أو مركز الدنا رحمة معنى عاطفة له أو رؤوف الرحيمة أو أنحى قفك أن أنكرنا الرحمن رحمة داس وقف البوسية نرى إيه عفمات إيه سعد إيه كرشة إيه كل بوسية الرحيم مركز الدنا قفك لا تقلب سميه وأنحى الله رؤوف الرحيم غفور الرحيم marka qofka xamaad sameeyay oo dhaafana oo raciim boosii isticmaalay qofka marka uu xooga dheer iyo wanaag uu u sameeyayna waa naxariis dheer iyo uu si kaladeystay raxiim baan oran karnaa markaas si intaana marka arraxmaan raxiim baa sii fasirinin aan horta isla garanno waxa jira maadaama aan dhaxnay qur-aanka mar walba wuxuu ku tusinayaa cilmiyo cusub oo markaad aragto ka xaqiiqoobay quraanku macnaheena hadii cilmigaasi uu been yahayna been way saxdaanaysaa hadii uu run yahayna wuxuu waafaqayaa quraanka ilaa hadda saasaan haynaa marka kelmado fara badan baa jira oo kelmado cilmi ah oo terminology la dhaho englishka terminology waxaas macnihii isdilaax af carabiga la dhaho af soomaali eray bixinteeda iska dheeran eray u gaar ah aad u dhahdeed cilmigaas cilmigasta wuxuu leeyahay erayo gooni oo loo adeegsado marka erayooyinkaas eryahaas ama kelmadaha loo adeegsado cilmiyada kelmado fara badan baa qur-aanka laga qaatay oo hadda cilmiyada science geographiga kulli ku wada jira marka science-ka eryahaas ku dhex jirjira baa waxaaba ka mid ah arraxmaan arraxmaan oo ah magaca ilaahay magacyada uu magacyaha 99ka magac kan uu madaxda ah waa allah kan ku xigana waa arraxmaan aan arraxmaan idan marka may aqoonin kaaladii hore haddana waxa uu noqday eray loo adeegsado macnaha ama ilaah loo magacisa ha ahaata ama waxyaalo kale xataa marka la qiimaheeda la buubuuninayo lagu dhigo oo laakiin aan shaqi ahaan diinteena ahayn marka arraxmaani maysan aqoonin gaaladii hore
ninkastoo adee asnaam iyo ay caabudi jiraan magacyo u lahaayeen ilaah iyo ay qabeen magacyadaas alraxmaan daas may aqoonin kelmadda inaysan aqoonin marka okay intaana si wadna ereyada alraxmaani maysan aqoonin daa'ir oo kaleeto shimbir doolis iyo diir isaa may aqoonin xataa shimbiri ayagu arkayaa laakiin annaga diyaarad marka aan aragnay iyo samaynay baan ku gaarnay biniaadan haddaa nahay aan ku aragnay maynan karanaynin kelmadda calaqa oo calaqa waxa weeyaan marka suurta qad aflaxa almuminuuna suurta muminuun laga hadlayo sida uu cunug u abuurmo oo mucjiso taamaha oo boqolkiiba boqol noqotay sida cilmiga sayniska ee hadda jira uu na barayo oo aayaddaas si cad ilaahay nagu cadeeyey iyo xadiidkee oo aayaddaas macnaha lagu fasiro oo tafsiirkeedoo kale ah kelmaddaas calaqa oo ah imperial englishka la dhaho waxa weeye macnaha waxaa cad iyo way iska dhahaan af soomaali laakiin waan kelmad eray ku habboon mahayna ilaa hadda insha allah aan soo baari doonaa calaqadaas uma kaana calaqatan marka waxa uu noqonayaa calaq xinjir dhiig ah iska dheh sida xinjir dhiiga saasuu kaloo noqonaya calaqa marka ma la aqoonin cilmiga sayniska biologiga hadda lagu dhigaa calaqa markaad carmi lagu qorayo waxayna tahay kelmadda halkaa qur-aanka laga bartay kelmadda kale oo qur-aanka laga bartay.